مدحوين اكو حقين قصومالان عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي ايا ساق صوحري برنامج كم مدح صابر شط الشقاله هذولدا او سعودي دوركي بلوده ودنبيي تاسو اي غانت كو اي سيهايدا شقاله هذولدو كنا عاونيه بانكا دونكو برنامج كان او سعودي دوركي بلوده ودنبيي يا نوقدي كي اوغوري لاغو ترينايو لاغونا تايينايو شقاله هذولدا اي لاغا قبطو سومالان غودهانبا قدوميه هيدا شقاله شرماكي احمد محمد جيلي ايا سيفا فاسن اوغور بخيي برنامج كاني تيينتا iyo tirinta shaqaalaha waxaan u yiri gelinta shaqaalaha dawladda wixii aynu filaynay wixii aynu soo helay iyo xog ballaaran oo shaqaalaha dawladda ee ku saabsan mudanayl saarna socotaan dahfurka shaqaalaha dawladda waxa lagu sameeyay madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ee project koordan kama hadlay waxa ka hadlay madaxtaabashada shaqaalaha dawladda ee soo dhamaatay arinta waxa la furay 22kii bishii koobaad 2018 oo madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ku dahfureen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiirka wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada arintaas waxay soo dhamaatay 2 April oo ka dhigaysa inaynu 7 cisho diwaan gelinta shaqaalaha dawladda aynu wadnay intii diwaan gelinta la waday qorshuhu wuxuu ahaa inaan goobo yar oo cayiman aan shaqaalaha dawladda ku diwaan gelino laakiin anagoo u dhibrinayna isla markaana og shaqaalaha inaanu masaafo dheer soo lugayn karin waxay kaliftay in 34 goobood oo dawladda oo dalka lagu shaqeeyo halkay markii hore ahayd meelo yar oo gaaban ama kooban in lagu shaqeeyo 34 ka goobood oo u habaysan xaraf raaca magaca baa waxaan ku soo shaqeynay Abdel Allay Baday Baran Bakii Balidig Baligubadle Berbera Boon Boorama Burco iyo Buuhoodle Cadaadle Caynaba Ceelafuuyn Ceeregaabo Dacarburuq iyo Dar es Salaam Dhuqushi Dila Duruqsi Faraweyne Gebile Garadag Garbadadar Gargaara Geerisa Hargeysa laascaanood loo yaaddo lug haya madheere ood weyne qurulugud qoryaale qulceed iyo sabawnaag salaxli saylax sheekh iyo wadaamago haaji saalax iyo xariirad intaas ay hay'adda shaqaalaha dawladdu diwaangelinta shaqaalaha dawladda ka soo sameysay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Marwo Hinde Xirsi oo iyana munaasabadaasi ka hadashay ayaa istul taagtay muhiimadda ay qaranka u leedahay tirinta iyo tayeynta shaqaaluhu waxaana ay sheegtay ka wasaarad ahaan in ay xil weyn iska saari doonaan tayeynta shaqaala weynaha Soomaaliland ahaantii waxaan odhan karaa maanta kulankani waa kulan dahab ah ma garan karo wax aan idhaahdo illaa iyo inaan idhaahdo dhammaan hay'adda shaqaalaha iyo taageerayaashooda aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhalinyarada daayarka ah ee qaybta lixaad kale ka qaatay diiwaangelinta shaqaalaha dawladda oo runtii aan odhan karo waxay gaadheen guul aan la filaynin. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba hay'adda shaqaalaha dawladda oo uu hoggaaminayo gudoomiye Sharmaarke Geelle aan ugu mahadcelinayaa gunaanadkiina madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici ayaa ku nuuxnuux sida ay dawladdu u hoggaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay uga go'antahay in la helo shaqaale nidaamsan oo hannaansan oo horumar isla markaana lagu aamino howl maalmeedka dawladda barnaamijka tirinta iyo tayeynta shaqaalaha ayaa noqonaya mid ku soo beegmaya waqti ku munaasiba kuna soo dhammaaday guul iyo xog diyaarsan oo ay yeesheen shaqaalaha dawladda meel kastoo ay joogaan salaan kadib waxaa dhammaanteen maanta inoo sharafa ama inoo farxada in maanta soo gabagabowday madaxtaabashadii shaqaalaha dawladda oo ujeedooyinkii laga lahaa inoo sharaxay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo ah in shaqaalo tirsan oo tayo leh la helo taasina ay tahay qaranka horumarkiisa qaybta ugu weyn noqonayso waxaan marka hore u mahadnaqayaa hay'adda iyo shaqaalaheeda marka labaad waxaan u mahadnaqayaa World Bank ay naga inoo fudeeyey dhaqaalaha ay naga caawiyey inaanu soo madax taabano dadkaasi dalka intaa lee ku firirsanaa aad iyo aad baan igu mahadnaqanaa World Bank iyo intii kale naga shaqaysa hawshaasi iyo hay-adda ama shirkadda Sahal runtii waan u arko shirkad aad u qiimo badan oo hore ugu guuleysatay diiwaangelintii madaniga hay'ad runtii oo ilaa maanta inoo socota waan u arkay inaanu mashaariic runtii waddanka socotay
مشروعيده ugu qiimo badan ee FMRTC si wanaagsan u hirgalay xogtoodii la ma tan gacanta ku haysano tirada la aagluhu waa waxa loo socdo weeyaan dadka laba jeer ku qornaa wasaaradaha in la helo waxa loo socdo weeyaan waxaanu saxaynay in nin muwaadinii midna uu shaqo balaayay midna saddex wasaaradood ama saddex meelood oo dawladda ah u beerol ka jiraa jirtamay afka masuulka kama dhowro marka waxaan ku leeyahay gudoomiye waad maasan tahay shaqada bal qabatay ujeedadeenu soconaana waxa weeyaan waa tayo waa ka hawlgabka ka koowa hawlgabkii marka la ogaado imika dunida horumartay wadanada dhalin la aqoonsan yahay qaramada midoobo ka tirsan shaqaalaha waa loo shaandheeyaa waxaa loo sameeyaa waa laga caawiyaa offer staffka laga saaraa oo shaqaalahaynu hadduu xitaa leedahay intaas ay ugu siyaada ah haddiido kaa caawin karta marka ad xogtaadi rasmi yeesho marka waxaynu u baahannahay offer staff hadduu jiro kale waxay ku keenaysa xogtii in la helo xogta marka la helano waa laga caawin karaa beshinkii waa laga caawin karaa intaynu wataawlanahay intii in laga caawiyaba iminka da-da meel baynu xeer u dhiganaynaa ma waxay noqonaynaa howlgabka lixdan waan ku galaynaa ma koob iyo lixdan ma saddex iyo lixdan ma shan iyo lixdan xeer baynu dhiganaynaa halkaasaynu hadda ka bilaabaynaa in dhawixii galayna la maratay la joojiy maratay meel lagu ururiyo wixii dambana nin walba ku xisaabtamo da-da ku galayo howlgabka kaasina waa go-aanka xukuumadda waa ka dhan tahay inu sanduuqii howlgabka la sameeyo oo qofkii uu banneeyo isagiina nasto shaqaalihii daadiyara dambana uu banneeyo meesha uu banneeyo marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin hawsheenu socona waa saa sheegteen waa taabasho iyo tiro yaro tiro iyo tayo shaqaale iyo in adeeg hufan shaqaaluhu oo iyagoo la tababaray oo aqoon yeeshay in adeeg hufan bixiyaan.